شيخ وعليكم السلام. بارك الله فيك. سؤال وتا شيخ. هاي نينكا دو حاس لي شات قام قاب ما كشكريا او ربيس مرخيص بلانكه انا ارخان او كشخه wuxuu rabaa ka shaqeeya ninka cowru leeyahay gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna murqana layskuma raaco ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqa haddii lagu raaco nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin laakiin haddii fitna ka ratimayso oo meeshuu jooga meel dumar joogaan oo fitna ay ka mid tahay inuu asturaa wanaagsan oo afdal wey arkaan oo jooga nacam harqaalihiin waa dhib badan yihin waa la ogsoon yahay ilaah fududay الو ها شيخ الروضة شيخ اساكل هذا يا اختي الو ها شيخ waxaan ku weydiinaa ها ninkaygiio sakhraana ayaanu isqabanay waa garta soomaaliya hay dabeetana naag buu guursaday soo sakraan buu naag guursaday ha isagoo sakhraansan buu naag guursaday waa garta dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday hay inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakhraansan adna ma sakraansaneed ma sakraan meen maya ma sakhraansan hay anigu aad baan laakiin una masayro waan xaaqa waa garta xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay hay marka ninkaa meher may haya aniga markii dambe way furay ninkii hore horta xaaraana ku dhacday horta adaa ka dembi badan haye maxaa dhacay adigoo nin oo xerigiisa ku jiro inaad nin kala guursato xaaraan way ninkaas waxaa isla gasheen iyo ama hadduu caruur kaa dhala iyo ayaa haddii aad zina waxaasna waa zino horta isku tegin waa zino caruur haddoo dhalana ninkaad oo sakhraansan oo naagta kala guursada iskale maya waxba waan dhalinkii marka suana arag ilaahay u toobakeen dembi weyn waaye arrintaa dadkan ha u sheegin oo sida calankan oo kale hadda dadka inay maqlaan ma aha si gaar ah inaad culamada u warsataa ku wanaagsan tahay maxaa yeele qofka markuu fuxsha ku dhaco inuu dadka u sheego uu naadsado nabiga alayh salatu wasalaam almujaahiruun lagu tilmaamo dadka qiyaamaha cadaab adagay helayaan lakin adi hadda cilmi ahaan u warsanaysa lakin talaan ku siinaya kaliya haddii aad ilahay tooba keentid ninkaaga hore ninku waa ilaa uu kaa furo hadduu kaa furay marka uu ku furay ninka dambe dhan dhexda ku jiro wax la xisaaba laa ciddaa ka tirsanayni walaa ciddadiisa wuxuu yahay male waa nin oo qalad hadduu ku ogaa asagana dembiga kula jirta oo kula jira asagana hadduu adigu nin ku qaba oo ku ogaa walidaalika dumarka oo ilaahay ka cabsadaan qalbiga adayga aan hadda kamid ah qofka qalbiga hadduu adkaado waxa ujeeda zina xaaraan iskaga dhacaya waxay tahay mala waa arkaysa waxaa leeyahay islaanta waxaa laga sheegaya soomaali laga sheegay islaanta waxaa leeyahay soomaali nin ku qabay yurub imaanaysaa waxay ku leedahay badaa kasoo tallaaba ninkan iska guursanaysa ay diin hada maxaa dhac qalbigeeda jaa qaasi naqday qofkaas waa qalbigeeda qalalay marka haddaaba ilahay hadda aad su-aal diina weydiiso qalbigaaga ilaahay ha jilciyo waxaan ku leeyahay marka wax axkaan ka ratimaysa ninkaas malaha dhexda kaga jiro ama ninka hore ayaa ah hadduu ku furay alxamdulilah markaas niman kasta waa guursan karta ilahin u toobakeen alo ha السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ عثمان بصوري مياه. أصولي ها. يا؟ أصولي وبصوري ما أصولي. شيخ عثمان بصوري يا ربي. بصوري ما أصولي وأصولي. يا أخي حياتنا كده في نوادي يا أخي. هي أساها كل الله. عثمان بصوري. هي بصوري هل كيف كنت بصوري مقرن؟ هي ما معك قلد صح لك وأصي. السلام عليكم سيدي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أفوري مياه. ها أصولي وهذا صح نعم. هذا صحيح. ها في عنك. شيخ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ وحن كويتنا. ها. اوكي هذه ما انا وحن كويتنا شيخ دور انا ويس خبا. ها. دورتي انا ويس خبا. ها. ايا هلب جيل انا عني. هي. hilbgeelkii markaan cunay salaadii aan galay haye salaadii markaan galayno dad waxay ku leeyihiin hilbgeela cunta weys qaado ma hilbgeel xalaal mayno xalaal waa isali dhahay in weys qaado weysdu waa ka jabti may madhab kala qabo qolo culimo qabtaa jirta laakiin adiga kaama jebin salaadaha sax waa adiga salaadaha sax waa kaama jebin halo
ها wadaadada kale sheekh waxay ku leeyihiin Waa waa inaa weys qaadataa wadaadada oo aan isla cunay anaga baa weys qaadanay adigana weys qaaday ku leeyihiin soomaali ma joogta adig aniga london aan joogaa sheekh nacam fiiri masalada ah hilib geela weyse ma jibiya masalada culamadu waa isku khilaafsan yihiin culama waa qabto madhabka xanaabilada ugu badan ay waxay qabtaa hilib geela ninka waa soo jibiya xadiiskay soo dilisadeen oo nabiga calayhi salatu wasalaam man akala laxma jusur falyatawada xadiiskaas culamada kale oo madhabka shaaficiga iyo madaahibta kale waxay qabaan in xadiiskaas la nasaqay oo xadiis kale oo mima masatu naar mar hadduu dab galay aan laga qaadanayn marka annaga waa laga yaabaa culamo kale inaa weydisay ay ku yidhahaan geela weys waajibiya lakin annaga waxaan idhaha madhabka shaaficigeena daliil qawin waa haysanaa bal madhabka shaaficiga maahne cumar ibn khataaba abubakara qabo weyse hilib geel inu weyse qabin asarkiisa imaam nawowi keyrkiisoo guriyeen cumar ibn khataaba qabo cali ibn abi taaliba qabo cuthmaana qabo afarta khulafaa arashidiin hilib geel waa cunayeen marka weyse qaadina sanadooda waa tukanayeen marka masalada khilaafka culamada waxaa laga yaaba naskiga qolada kale inay xadiiska u gaarin la naskay ay ogaanin qolada ina ogaanin marka in lagu tashadudo maaha khaasatan ninka soomaaliga ah geelena weyse ma jibiyo dhowr jeer dadka u sheegay geela soomaaliga weyse ma jibiyo ninka markuu sacuudiga joogo maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka bii-aduu joogo inuu ixtiraamo markuu sacuudiga joogo hadday dadkaas aaminsan yihiin ama madhabka ay qaateen uu yahay madhab ah weysada geela jib in lagu ixtiraamo sidii imaam axmed uu ugu ixtiraamo qolka imaam shaafici inuu ku ixtiraamayo qolka imaam axmed laakiin in shade lagaga dhigo oo layidhaha qofka sunnaha ka tagtay oo sunnada dhan lagu soo koobay imaam axmed keliya inuu sunnada hayay oo imaam shaafici almatlab alqurayshi yaa ka sunno badnaa oo nin sunnada ka tega laga dhigo taas waa taa diidanahay ha lagu ixtiraamo dadka dhahaya geel laakiin soomaalida lagu qasbo soomaalida madhabka shaaficiga dhaqan ay u qaateen tacaarafuu calayha asarkooda kamid qofka inuu curfigiisa la siibana ma qabta xataa faqiiha ninka muftiga ah oo soomaaliga uu fatwoonayo war dadku uu fatwoonayo waa inuu yaqaanaa xaajadooda iyo waaqicooda siduu ibnu qayim uu sheegay